تلي كحجين كعيدن كبولس كصومالي الجنرال سكي حسين أحمد وجر وزير تلات كقبتين مقدسو أي شيكتين عيد مدى أمن جاي كقولستان إن منو يمكن نوع التانجي جاه يكسو سارن وضد حرير سام مقدسو يأفكوي وكما ستين كسوق قبل كشركة جرايد كوسجوكتان وور جيلينو شعب الصوماليات إن هول جلد عيد مدى كودان جارهان عاصمة صومالي عيد مدى أمن جاي أو كاشنا شعبك waxay wadaan howlgalada lagu sugay amniga caasimada ee guud ahaan dalka waxayna gaareen horumar aad u wanaagsan ciidamada amniga oo ku guda jiray gudashada waajibaadkooda ayaa waxay shalay taariikhda 15 bisha 4 2019 soo saareen miinooyin aad u culus gaar ahaan kuwa loo yaqaan anti-tankiga oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo argagixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan sidoo kale isbuucan gudahiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo kuwaas oo laga soo qabtay suuqa bakaaraha Seybiyaano Afgooye ceelasha biyaha degmada Wadajir iyo degmada Hiliwa dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris wixii ka soo baxana waan la wadaagi doonaa insha Allah sidoo kale waxa ciidanka booliska ee maanta gacan ku dhigeen dhagar qab ku tuuraya bombo laanta toofiq ee degmada Yaqshiid asiina hadana Baaris baa ku socota wixii ka soo baxdan waan la soo wadaagi doonaa ciidamada amniga waxay ka warhaayaan kuna raad joogan xubno ka tirsan argagixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni dhanka kale waxa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada uu keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagiin sugida amnigooda lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed u dhibaato gaarsiiyo bulshada waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan hore idinku sheegnay ciidanka booliska si toos ah ugu soo wici kartiin telefoonka nambarka 991 ama 991 saacadood laga heli kara waxaana codsanaynaa in la soo socodsiisan wax walba aad ka shakisan oo deegaankiina ka socda ugu dambeyn hay'adaha amniga waxay u mahadcelinayaan shacabka Soomaaliyeed sidii ula shaqeeyaan ee nagu soo jawaabeen codsigii ahaa inay ogeysiiyaan markii arkaan dhargar qabiyaashay khataraha ay u maleeyaan shacabka Soomaaliyeed tani markaan furnay nambarka 991 ama 991 dad badan oo Soomaaliyeed ayaa booliiska la soo wadaagay xog ay heleen arintaas soo sahashay in laga hortago khataraha ay cadawgu maleeyeen laguna fuliyay howlgallada iyo dadka lagu soo qabto haddana la wadaagay warbixintan iyo hay'ad maanta intaas ay tabay ku egtahay Xamskaafi Axmed wararka telefishinka caalamiga ee GBC